dad waxaa jira faadumo soonqaad u guursada dumarka, mise waan garan lahay farti, kadib fura soonka kadib xukunkooda. Ayb wuu guursaday, soonka kadibna wuu furay, maxaa laga hadlayaa marka? Su-aasha la weydiinayo de soonki waa maaline, hadduusan xiriir gogol samaynin, soon wax jabiye samaynin, cibaadadan usan soo wax jabiye samaynin baa laga rabay. Shuruuddii niyaddii wax jabiyenoo ka ilaaliya hadduu sameeyo soonkiisi wuu leeyahay, mise ma mutcaa buu ka hadlayaayo bil keliya inuu qabo ku talagalay nikaaxi muddada lahaaye mutcada hadduu ka hadlayo, dee haddii ay niyo keliya tahay qalbi keliya wax ku jira lama qabto, waxay dembi ka noqonayso waa dhinaca qiyaanada. Oo qofkan bishan ku dhaaf kadibna fur uu leeyahay una qarinayo khiyaanadaas, waayahana guurkeenni dee khiyaanadaaba ku badan. Guurkeenna danaysiga ahaa ee dibahaad isugu dhoofayay baa waxaa lagu yidhi waryaa ma nin buu amisa naag ma aqaane ee ruuxa mid lagu yidhi midkood midka kale uu kugu meel gaadhayaa, ani lafteeda ku meel gaadhayaa. Marka guurarkeennan guurka danguursiga ay sidaa ku badan tahay, hadday khiyaano tahay muslimiintu inay iskhiyaanan ma bannaana. Ceel ayaan qoday, dadkii ka cabayee qof ka mid ah ayay lacag 250 bir ah Itoobiyan itaan malaynayaa uga dhacday. Maalin kadib ayaan kala soo baxay marayaa hadin, hadda maxaan sameeyaa? Qiimo ahaan si waagaa, qiimo ahaanse waagaa iyo hadda. Dabcan dee lacagtaasi waxay u dhigantay iyo waqti ahayd garan maayo. Hadday lacag badan ahayd waqtigaa aada heshay oo wax weyn goysa ay ahayd inaad naadisaa lagugu lahaa. Haddaadan samaynin haddaa lagugu leeyahay naadadeeda, haddaad rabta lacagta inaad milkido, haddaadan rabin inaad milkido, qofkii haddaad garanayso xoolihii buu kugu leeyahay. Haddaadan garanaynin qadarkay xoolihii u dhigmeen u sadaqee iyadoo ajirkeedu u batay aakharaha helo, hadday wax yaroo hadda 250 iyo 500 inagoo kaleeta ahaydna, markeedii horeba naado iyo yaahdo badan uma baahnayne, xoolaha waxgalka un baa naadada u baahan. Oo nabigu xilligiisii waa ka yidhi timir baan jid ku soo maraa, inaan cuno waxaa ii diida inay sadaqa noqotaan ka yaaba. Hal timir oo jid yaalla waa xoolo qof ka dhacay, laakiin nabigu waa naadin lahaa ma dhihine, waa iska cuni lahaa buu yidhi, haddaana ka baqaynin sadaqa inay tahay. Wixii yar yaree saas oo kaleeta ah naado uma baahna. Bisha Ramadaan xaaskayga haddaan isku tagno iyadana kafaaro ma laga rabaa. Haddaad maalinnimo idinkoo Soomaan isku tagtaan labadiinnaba waa dambaabteen, qadihii waa laydinka rabaa, tawba iyo istikfaarna waa laydinka rabaa, kafaaradana adigaa lagaa rabaayo. Adaa meesha oday ka hal kafaaro weeye cindana Shaaficiya haddaanna saasa ila saxsan. Qof isoo weeraray saddex xabad buu igu riday, amar alle hal xabad baan ku riday wuu dhintay, xukunkayga muxuu noqonayaa? Hadduu saa'il kaa gardaran oo ku soo weeraray ahaa, haddaad dishana waa hadl, hadduu ku dilana shahiid baa tahay. Taa waa qaacidada sharciga. Markay qadiya dhacda gaara noqoto inuu saa'il daalib oo ku soo weeraray ahaa oo naftaada difaacaysay, inaad caddaysa dacwad iyo maxkamad iyo markhaatigeeda lagaa rabaa, ilaan adaa sheegtay ninka wasiinkuu dilo wuu soo weeraray, haddii layska aqbali lahaa dini walba ninku raba intuu dilinaya wuu soo weeraray, nafteedaan badbaadinaya muu dhihilahaa. Waabayinu ata cala lmudaci walyaminu calaa mana kale dacwada mari. Diin xukun ahaan waa sidaas, laakiin sidaad sheegtay ma tahay oo ma ku soo weeraro daalim ma aha,
markhaatigeedi iyo caddaynteedii dariiqeed inaad martaa lagaa rabaa. Kan waa khudba sirada. Waan soo marray su-aashaas. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, ninkan su-aal buu weydiinayaa, qayb waan gartay qaybna waan garan waayey. Wuxuu yidhi ilaahay wuxuu yidhi maa kaana muxammadun aba axadin min rijaalikum walaakin rasuula allaahi wakhaatama annabiyiin. Wuxuu yidhi ereyga wakhaatama annabiyiin marka aayadda ah wakhaatama annabiyiin nabiyadu ugu dambeeyaa iyo wa akhada annabiyiina ama wa aakhira annabiyiin waxay tahay madaal baa mise waa rac waa kala garan waayey, maxay ku kala duwan yihiin? Anuu aayad wa aakhira annabiyiin iyo wa akhada annabiyiina qur-aan kuma garanayo. Miyay jirtaa wa aakhira annabiyiin iyo wa akhada annabiyiina? Inaa akhristaanu garan waayey baa laga yaabaa. Wakhaatama annabiyiina aayad macnaheedu ka hor imanaya qur-aanka kuma jirto. Nabi marka ereyga wa aakhira nabiyina maxaa loo dhihi waayey miya? Ereyga khaatama nabiyina dhammaystiray weeye, ugu dambeeyey maaha, ugu dambeeyey maaha, uu dhammaystirayo hal meeloo banaanayd buu buuxiyey weeye, way dhammaystiran yihiin. Marka nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ambiyada wuxuu yidhi waxaan la mid nahay sidii nin guri dhisay dhagax buluketi a ka dhisay oo dhammaystiray oo qurxiyey hal dhagax unu banaana. Dadku intay soo maraan ilaah gurigu qurux badanaa fiicana dhagaxa haddii la buuxin lahaa. Gurigaasi waa ambiyadii, waana tilka labina dhagaxii buuxinayeye khatimaye gabagabaynaye baana khaatamku kii gunaanaday weeye, gabagabeeyey meeshii u dambaysay buuxiyey weeye. Gurigaa ambiyada silsiladda saa u dhisnaa dhagaxii ka banaanaa wey. Aakhir laba xarakaa laba macnuuniye sababta looga tiray kan ugu dambeeya. Dambayntu waa laba nooc, ugu darajo hooseeya wada iyo darajo ahaan buu ugu dambeeyaa iyo tira ahaan buu ugu dambeeyaa. Erayada saa labada macno u leh qur-aanku waa inaga reebay oo sharcigeennu ma ogola in la isticmaalo, waayo dhinac xun baa loo isticmaali. Tusaale kitaabka iyo sunnada laba tusaale adi ka siiya qur-aanka. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. لا تقولوا هذين راعنا راعنا لبا معنى إليه ذا راعنا أن إلالي أن دريال دريال كورقب نحاريس هي ترس لراعنا والي إليه ذا راعنا مركي ساستهي كلمة راعنائه من الرعاية مستر ليرادة كتب من أصل كعربية راعنا لفظي هذا صاحب كراه ووحل ليرادة من الرعون مستر كتب هذا دق النماء هنوي جرتان. وهذا على عربتي يا يهودي نبقى انت يوجي مادان مسلميتنا يا رسول الله راعنا نيلالي ومدر يربينه كون نحن يا محمد راعنا دق كيقيو dabaal iyo waa erey laba af leh isku ereygiina ah. Haddaad kan ku qabsatana kan la dhahayo waxaa la yidhi ha isticmaalina raacina macnihii aada rabteen erey kale oo leh oon macno qaldan loo leexin karin
undurnaa na ilaaliyo noo sugo noo dhimri undurnaa isticmaala la yidhi undurnaa na isticmaala la yidhi sunnadana laa yaqul axadukum khabusat nafsi walaakin liyaqul laqisat nafsi hadaa qaabuusa tahto qaabusat iyo laqisat hal wax bay ku kala duwan yihiin khabusa naftu markay dulli dareento iyo markay naftu yar cajis dareento baa la yidhaahdaa labadaba laqisadna cajiskii wey markaad daallan tahay eed cajisan tahay khabusa iyo laqisaba waa la isticmaali karaa laakiin laqis haddaa isticmaashana waxoogay cajis iyo burbur keliya wey iyo wahs khabusa haddaad isticmaashana xumaan kale iyo qashiinnimo kale noqon kartaa waxaa la yidhi marka laa yaqul axadukum khabusat nafsi walaakin liyaqul laqisat nafsi soomaaliduna way leedahay soomaaliduna way leedahay laba eray oo isku macnaa afka iyo dhagahana u kala fiican baa jira malab waa malab iyo waa matag shinni shinni matageed wey iyo malab wey natiijadu waa isku mid laakiin afka iyo dhagaha u kala fiican waxaa lihi hooyada uur bay leedahay iyo way rimanta natiijadu ilmay caloosha ku wada soomaa labadaba laakiin way rimantahay xoolaha loo isticmaalo dadka waa ku cay laakiin ninkii ku yidhahda hooyada way riman tahay iyo hooyada uur bay leedahay nuxurka hadalkay ku yidhaahdeen hadalkay ku yidhaahdeen hooyada ilmay caloosha ku wadaa wey laakiin erayga la isticmaalay haddaba aakhira nebihiina haddii la dhihi lahaa horta inuu ambiyadii dhammaystiray ma tilmaanteen wuu ugu dambeeyey ilaa iyo hadda wey lagama dambeeya ma noqon karto laba muxuu ugu dambeeyey marka ma taariikh ahaanbaa mise qiimo iyo darajo ahaan saas darteed carabta mararka qaarkood markay dadka tirinayaan ee adiga qof ugu dambeysiiyaan magaciisa qofka ugu dambeeya wa aakhiruhum walaysa aakhirahum bay ku dhahayaan aakhir aakhir maxay kala tahay magac ahaan tiradan tirinaya ugu dambeeyaaye darajo iyo qiimo ahaan uguma dambeeyo wey waxbuu ka cararayaa kaloo macno kale waad ugu dambaysaa liiska halka ugu dambaysaad kaga jirta haddii lagu yidhahdo ammaan miya waakhira nabiyiina liisku meesha ugu dambeeya kaga jiraa wey khaatama nabiyiinana uu soo afjaray wey soo gebagabeeyey soo gunaanaday marka masalada faham aakhirana haddii la yidhahda marka waxbay ka raadin lahay aytan bay ka dhalin lahaayeen soo gaari doona kuwaraa ka soo gaay ma aqaana su-aasha haddaad fahantay marka hore aayad kale inay taan u qaatay laba aayadoo iska hor imanay war aayadda aakhira nebiyiina xaggee ka timid waa las yidhi weysada weysada laba gacan miyaa lagu weysaystaa mise hal gacan way igaga filnaanay gacan la-aan bay kaa asahay xataa gacan la-aan bay weysada waa saxdaa haddaad barkada isku tuurto intaad niyootood mukhuurato weysana niyooto waa sax muhimmaddu waa xubnihii biyo inay wada gaadhaan wax wasakh iyo wax ka celinaya ayna ku harin hal gacan midda kale meelaha qaarkood laba gacmood suuragalba maaha markaad gacantan dhaqayso sidaad gacantan labaad iyada ugu dhaqi dhulunka markaa weysada gacantan dhaqayo tan ku dhaqay laakiin tan iyadu may isdhaqi kartaa meelaha qaarkood madaxa iyo labada gacmood baa gaadhsiinta u fudud laakiin gacan la-aan xataa adoon marmarinin oon miyo gacan ku taabsiin bay weysada ansixi kartaa odaygaygii ayaan isqabannay waa qof dumara sida muuqata su-aasha wuxuu whatsappka iigu soo qoray hal dalqad ayaan kugu furay laba daqiiqo kadib ayuu haddana ii soo qoray saddexdaba waan kugu furay imise dalqad ayaan kaga furnahay dee hadduu kugu soo furay saddexdaa isdaba socota hal un baa dhacday laba ma dhicin
لبا اسم الراعان صدحنا اسم الراعان نبي حل جيسي كان طلاق الثلاث واحدا صدح الكفر انت هاي هل ده القد بي اهان ترت سدع صاد ظاهر كان ناس كودو ضد كان الرفق البدن لكن لما اصحاب طيادة ونسل فقهاء اسلامنا باو حاسكو هاي لنا هل ارهن تلقضو هم اسراعان اصل كيسكو ما هاي مركي سدع الله لغو إنه إسراعين وإسلاه أقول له إمر برسي بملغو هدد كهورتيسا أوضا شاقا إيو مايا إمر كلي سود دعوه ذا كقيل دايا بارسكو هاي سانا سادة عدو اسم الرحيمة كهاره قده سوه إسراع ذاي بكونه هدو مركا أضيالي أوكا حيساتو حكاقا قيل دي قيل بالاوو هالي سادة عدو إسراع ذاي سيمي اللو سعري تي أنو آن لها بالله كلا تاقنا سادة اسم الرحيمة هيد بوحو يمكرادي باشا بابليك عكا دقني ورني اسم الراعين هدو هدادي دونتو حتى بطاتك اسم الراعين ده لكن ده القدات تغي ووالاد اللي هو تغي ودير متكدبة تغي وكسو إعلن مركو ربعا ده القد قاعد عندي سيكو تشري بتشري تيه صدح اسم الراعين باقول لي دونتو مركو ده كوقين ده يسي حتى بس يهر نحاوة وصدح اسم الراعين ده كان خود هذا إيا مايا الله ينكي قيل ده يا الله حلم ويوحد نحر كسكو حلم مركو نوحا كود هران نميه لبن بديالة وين عضيد كوعد كيست ومبدأ اللي يقانو وعلماء قبان وإسراعين قيل متشرو وضي ماله سومريتان ماله لغلوغ ماله وين ما تده وحلا قران كرا اسم الراعان هل بعد عسيدة يضنه وحلا قران كرا وين وإسراعين وين دعان وقال حق كسو وريكتنا اسم الراعين وحبال اللي سوعري نوية باشد الله باشد كداي وحل ميل خبر نقطة إنك دور كتير لوجي ريم ساتر تعرفتنا يشام شان سنة كدي بلوي مدة عرفتنا يشام ما يصير شان سنة كدي بلوي مدة عرفتنا يشام ما يصير رأس ده بني نوي واقي هل أري لوجس هيا غير نوي ذكر الله معها هذا رد مر كان ده وهسير أتقعد كيسات قف كان شيك إروي يدي وحول الشيخه وحال عضي gabar baa meel lagu tuuray laga soo qaaday ayadoo umul ah waa la koriyay gabadhu umul ma ahayne iyadoo markaa dhalatay soo toliyo dhalana weeso ayadoo umul ah laga soo qaaday wiil ayadoo umul ah markaa waxay noqon Soomaaliga tii weynayd baa la soo qaaday waxa umusha la soo qaaday Soomaali ahaan waa taway لكن هذا لقد بدأ عصوة صوماليا قرب ميسي تا عصوة قرب ميسي كمين دخونا داهر مالين والا كوريي كدي قواني وي ويناتي قور بي قارتي قبلو حي آمن سنتهي عنيقا إي حاسكيغا إنا عمدالني حاسكنا الناس كمن نوغين هذا بو سؤاشا وحيتهي قبلنا سياع بحيني قور كيده كو سؤال بيزي قور كيدا ما داما انيغانا ان الين حاس كالناس كنوغين انيغانا ايو ابتر ساتو كبدا يا قورين ادا قورين او وليو قور كولا يدا يا الناس لنوغي الرضاع وحمس كاقام حرنا كبدا اضو اصلاح عرور قبره الا يقانا هدين نوجيسو ابن نوغما اضو نقوم ولا يدا يدين مليه ولا يدا يا نوغما دو اسكم الله معنا لكن gabadhani bil wala maadaama aad waad soo korsatay ahal kalena aynan lahayn waleheeda ada iskale dibteedi dheefteedana adaale haday xoola ka dhimatana dhalkeeda adaale salatun wala waa laba qaybood idqi iyo xilfi baa la yiraahdaa tan waa ta xilfiga ah ee qofku wala isku wada dhalo saad darted gabadha walaayadeeda ninkii soo korsaday ba iskale hal mid bay Soomaalidu laba jeer bay laba xalad isku saxaan aan waqtiga saxitaankii saaheen gabadhi intii yarayd loo sheegi maaya asalkii jiray markay guur gaadho baa wax la qarxin aynan ogeyn oo waligaa naga qarinay sabab loo qarxiyo waqtigaas ma laha walaayadeedii adiga aba lahayd gabadha guuri oo meheri
haddaadan yari ugu soo sheegin, waa dambe markay reerkeeda noqotay dhaqatay lagaalaba wareeg xilkeedii, maxaad xilliga ugu aadin, maxayse ka bedeli, waxba ka bedeli maysa walaayada adiguna aad leedahay. qofka saas oo kaleetaa fuqahadeenna waxay ka hadlaan qofkii qof soo islaamiya aan dad kale lahayn, gabadh baad soo islaamisay ama nin baad soo islaamisay, reerkaagu ka tirsanaa, reer buu yeeshay, ilmuu dhalay, isagii waa dhintay, ilmahan gabdhahan yaa walaayadooda adaale, wax ahalka wah ee xigtada wah ee xoolo ku bixiyey ee ka xanuunsanayso adiga ma. intii waalid ilmo u qaban lahaa qofka u qabtay u taagan soo ninkan ma aha, qofkanaa ka naxay oo danteeda ka shaqaynaya walaayadaada iska taataabo. marka hadda su-aasha kale la gaaro waa kuwa kugu soo celinay. aniga ajnabi miyay iga tahay? haddayna xaaskaagu nuujinin maxram kuuma ah, haddayna xaaskaagu nuujinin maxram kuuma ah. xilligii rukhsa iyo daruuro sharci ah aan kuu fiirin lahayna waad soo dhaaftayoo hadda reer bayba yeelatay, reerkeeda ha u deganaato. haddii intayna reer yeelanin ay noqon lahayd sidii saalim mowlaa xudayfa iyadoo weyn xaasku ha nuujisaan dhihi lahay, markaa kadib ilmahaagii ha noqoto iyaduna meelay aada male, si aad u kala maarantaanna male, wax idiin kala qarsoonna male, haddase haddayba kaa guurayso ee kaa socoto korkaa uun qaraabada ka salaa. su-aasha saddexaadna taaba hadda waan ku gabagabaynaynaayo, su-aalihii waa dhammaynay, waxaan ugu gabagabaynaya maadaama ay dhammaadeen waxba yeelan hadhin. caruurtayda ajnabi miyay ka tahay? su-aashii hore aad jawaabta ka garatay, su-aashii hore ayaad jawaabta ka garatay. gacma haddaanan faraha gelgelinin weysadu ma asaxaysaa? haa, hadday biyuhu gaadhayaan, laakiin faraha uu godad hadday leeyihiin, meelo laablaab oo badan ay leeyihiin, qaar qalloocan iyo hilib ay leeyihiin, in la geliyo mooyeen ayna biyuhu gaadhaynin, weysadu ma asaxaysa ilaa aad gaadhsiiso. muhimmaddu weysadu biyuhu inay wada gaadhaan, hadday faragelin la-aan gaadhayaan weysada waa anse, haddii kale waa inaad gelisaa. tawaafka kacbada iyo maqaamu ibraahim ma la kala dhex mari karaa? haa, maqaamu ibraahim kacbada ka mid mehe, dhagixii la fuulaya markii la dhisayay buu ahaa, haddana waaba meeshiiisa hore ma yaallo, albaabka agtiisu ooli jiray, waa la durkiyey, meel baa la geeyey, in laga sii durkiyana way ka fiicnaan lahayd, waayo dadkii tawaafayay iyo kuwii isaga istaagayay baa isku cadiban. in maqaamu ibraahim gees loo sii fogayo aad bay u fiicnaan lahayd. marba hadday qaadeen, waxaan is dhahdaa mar qaarkood maxay u fogeyn waayeen, laakiin waagaas ay qaadeen ay halkaa geynayeen kacbada dad badan maba joogin, kacbadu cid layahay. ana waxaan garanaya dhowr iyo sagaashankii halkiisaa hadda ku yaaluu ku yillay kacbada xilliga xagaaga ee kulaylka, saddex qof, afar qof, shan qof baan ku dhawaafi jiray barqada iyo duhurkiiyo markay tahay. marka markay meeshaa geeyeen meel bannaan oo weyn inay fureen oo dadkiiba ka fogeeyeen bay ahayd, hadda dadkiibaa sii batay, hidi hanuunkiibaa batay, xoolihiibaa inoo batay, jidadkiibaa fududaaday. 4-12 bilood meel kacabadii dhagax aad ka haweysan ba xajar aswad, inaad khalqi ilaahay feer iyo xusul kala daari mooyeen, dadki ilaahay ba aad u soo hanuuniya, allah inoo badiyo. intaasaa ku deynaysaa, kun ilaa khayran, baraka allahu fiikum.